صداك أيه هو سدو شيري مشروع اسمه لي من الدب دب تاسو أما حد معدن تبغى قضي يندتك عقوم لهي أو يحل لقو باري معدن تبغى قضتك يكدك قالوا كي معدن تلقو باري تد كي ده جاهلين تي مثلا كتير لقو كده غيره وكده لقونا دب تاي مركا ما دام دب تاسي ولي من دي مشروع عاسي تدد دولة كم مسؤول قادت كأجانب كه إيمان أيام يشر تدويني هي مركا أركان دب تاسي كعدهم بيجي بدي ولكن ما شايت إن دو حينه دي مشاكلات بكين يو تدكي لبعته هو كين يو رغد من يلاه تدكي هو كعاي وحنا ربنا دولة دو إنا نقل الله بتمشروعات نكانا جاينا هانا أي كقاطع ميشا تاسي أدي عيد الحويدة لبعته هاي منس شقدا بنا وحصو أنا يما عدة دن طيارة قانا هانا ديو لأن ما ضيرة إيقاظنا يا كرا عصا لما شد ذاتك يدل كبا يا ملود كتاجي وأنا أقبل الدولة دي أنا لا أركنا إيه كم إذا بيشا دجن ماشا مرتد وعوي سنا صداق وشيء وحقيقة دينا لا أجن كرو وبسيطك وحن لنا أركنا الدولة دي إنت دير هاو يالتو هانا نغا هانا كاقاتا نكاسي مادام دمشق لاي تمتاي دمشق دمكينا لغا قورا يبا والسلام عليكم نمكن جاينا ها ايكا بعدان تغا قرطا بوت السيمو دي أنه كسو جيدنا ديگا وحقا عمانينا إن لغا معدان تنا ايتاي معدان سنة سدو وبسيطة الله لأنه بيامي إني سنتاي سيدا ترتي ديگا انكي إني وحرد ما يصول لأن أغانينا إنا عمر بدني كي مادين سدا مكان انجونا أولا درين سيهي إني تطبعنا قاود انتال درين سيهي waxa kale oo jirta in jeeynahay inuu yahay in ajaaliba oo aan waxba u abayeen oo cunaha hadii aad guranayaan ogaanay inuu daayirka laftiisa inuu guriyo cunaha oo la xaqiijiyay iyo bahalaha yagida bahalaha hoos ku jira buuraha hoos ee culsa darteed waxa wax dhimaal ku timid xoolaha iyo hadii lagu guranayo ogaadii duurjoogti baa dib ku timid marka waxaan ku rasaynaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka iyo dhamaan kulaha wasiirada waxaan ku codsanaynaa inay hawshan si dhaqso ah nooga qaadan hadii la qaadi waayo hawsha in meesha dhibka iman doonta wabillahi tawfiq wasalaam degmada Baki oo meesha yada ah runtii waxa way buurta siidoodeed ma jeynaa qoda nimanka jeynaya buurta qoday waxay qodaan macdano badan sun baa ku jirta suntu waxa weeyaan waa sun halisa sida macnaha website-ka laga arki doono hadii Allah uu dilay aqbalo waxa weeyaan marka deegaanka laga helay ceelasha sunta waxa ku xeeran wiraasha 500 qoys 15 kilometer wax ka yar ilaa 500 qoys 180 qoys meelaha ayaa ku xeeran iyadoo dadka maxaa ku raadaa ay ku nooli anay ka yareyn 3500 ilaa 4000 anay ka yareyn suntaas oo asli bilaaya sida yaacna laga arki doono qoraalka yaacna suntan ay website-ka ku jirta waxaan markaa doonaynaa in arintaas la joojiyo maadaama ay dhibaato ay khatar tahay waxaan u sheegaynaa oo soo jeedinaynaa mutaalimiinta aqoonyahanka wax garadka beeshan ah ama dibadda ama gudaha jooga inay waxaan u fiirsadaan dilaaga ay yaacna dulkoodii ka soo baxay waxa kale oo u soo jeedinaynaa maxaa ku dhahday dawladda Soomaaliland oo iyo mas'uuliyiinteeda gaar ahaan wasiirka macdanta iyo biyaha madama waxaan ay yihiin wax dilaaya oo ka soo baxay ciidii Soomaaliland ee dadkeedii muwaadiniintiina laga dhaxay inay waxan joojiyaan iyaga ayaa dad mas'uuliyiin wadanka ka inay waxan joojiyaan dadka u dhashay beesha ee waxan faraha ku jirana waxaan oran lahaa wax weeyaan horta waxan bal inaad ku hisaab loo baahan yahay haddaad yeelato ugu maxaa ku dhahday ilka wax cuna iyo indha wax arka dhibaateynteeda leegwey laakiin waa inaad yeelataa indha wax arka iyo caqli wax sooro oo waxaan kartaa iyagana intaas ayaan u soo jeedinaa runtii dad badan baana ka hadli doonaa arrin magacay waxa weeye Musayid Lakbar waxaana ka hadlanaa arrinta buurta laga cabanayo oo muddo soo jeedisay dadku siyaabo badan bay wax u arkayaan maaha dadka in baa loo diiday dhulka dowladda loo diiday maaha cidan cid loo diiday ma jirto dadka qaar baa u fikiraya
دولتا لغسل ورشينا هي حكومة الله وغلية وحبا الله وغلية إذا ارتبع له دي دي ماشا مجد سوا حصل لغا عبر يا ماشا اللي بطا وعد باطو ديگان كا وحيينا سا مركا كوبات مد عد قولا وحيينا سا ما هدي باشا لا باري قدر لو دير خبراء انا وحي كسو سارين معلومات بوحا اي كسو سارين معلومات كاب بوحا وقرال او بو لغسو سبيوان هينا kaasi waxa uu ka hortagay waxa weeyaan wuxuu dadku waxa dib weyn bay ku haysaa meeshaas Soomaaliland buu ruuxa sawaaqib wax yeeliya ma aha awdal iyo dagaalka buurta ku kalidi wax yeeliya ma aha taasi baan horta ka codsanaynaa dawladda iyo xukuumadda inay wax ka qabato cidna annagu siyaasadahaadna kama hadlano mucaaradahaadna ma hadlano danta guud ee Soomaaliland ma ka hadlano يدقال وأي واحد نفهمه تعز واحد معنا وطاي وسيرك أن معدن تيبية يا ورجال عند الله ما بس وعقول إجا ملحوينها سمالة من محمد سيراي وعقول إما حكومة الدمانتيد إذا ما تحل كهيسا ما شاء الله الله إيه سقة طلير سئل ما يسمع الله إيه هدي وحاس سمالة لان وحيلي يهود دجاج وحيلي waxaan ka codsanayna xukuumadda inay wax ka qabato hadii aanu waxba yeelayna waa in wax laga soo saaro wax wax ku oola waxa kale oo la hadlanaa dhalinyarta iyo dadka deegaanka u dhashay waxa dad xun cun tara wax ku cunaa jira buurta in badan baa laga manaafacaatay Soomaaliland baa u dhannay cid laga manin walba si buu manaafacaatay taas waa wax la isla ogola waxa maanta la taabtay waxyaabo madnuuc ka ah dad badanna dhib ku qabo oo loo geeyey dhakhaatiir dibadda la geeyey maantana uu jiifo marka waxa weeye tiran yar oo qowmiyaddan ama waddanka Soomaaliland wax wax yeeli kara ayaa meesha ku jira afar qof ama tiran yarna waxay doonaysaa inay wax ka ay faa'iidada arkaa shilimaha ka qaataan marka aanu shilimada uga jeedno waxaan uga jeedaa danta guud iyo dhibaatada guud ee ku imaanaysa deegaanka iyo dalka waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad buu codsadayna waa in dawladdu ay ka gurmato iyo dadka uu qoyaan ka gashay beesha assalaamu calaykum ana aha ee degan buurta siwiyeed waxa meesha ay ka soo saareen ay ka shaqeeyaan waa sun waxay keeneen warshado lagu farsameeyo sunta way ku istaareen way ku shaqeeyaan waa weeyaa suntiina waxay noqotay wax halis ah oo adduunyada gabiyeedba ka mamnuuca sidaa daraadeed waxa ku dhintay dad waxa u jiifa dad waxa jiro kale inay dunyadii ku dhamaatay degaankii ay waxyeelaysay sidaa daraadeed waxaan codsanaynaa marka ugu horeysa in horta khubaro caafimaad oo dadka iyo dunyada iyo degaanka oo baadhal loo soo diro ayaan dawladda ka codsanaynaa waxa labaad oo ka codsanaynaa mushkilad labaad oo aw kampaniga uu leeyahay baa jirta deegaanka oo isagoo dantiisa gaar ahaaneed ka faa'iideysanaya dawladda wuxuu u sheegay heshiis inuu laba dhagax saddex dhagax qaadanayo oo macdanta ka mid ah waxa uu qaataana ay imika tahay 12 dhagax inta la og yahay oo meesha ka gurto waxaas oo dhan si tuuga iyo qaab inuu dadkii laftii degaanka laftiisa isku dhifdhifta u gaaray isagoo dadkiisa gaar ahaaneed uga faa'iideysanaya kana ogaan iyo kana ogaantay waxaas oo dhani dalkii iyo dadkiiba ku dhaafeen sidaa daraadeed waxaan rabnaa taana inay dawladdu ka gurmato oo liisamada ay sheegaysay in waa siinaynaa ay leedahayna ya maadaama dhibtaasi ay jirto ay ka joojiso khubaro baaritaan samayso oo dabagaadhaysa Soomaaliland u gaadhaysa dadkii deegaanka haya u dhawaadeysa wax weyn dhibtaasaba ka jirto oo naga hal eegane laakiin kuwa kale Soomaaliland waa wax ku socda sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in dowlad iyo dadka aqoonyahanka iyo dadka waxgaradkiiba ay ka gurmadaan arrintaa wax laga qabto ya mashruucaasna mid Soomaaliland
أنفع أولي أنفع أنا جاب أنفع نور ما هنا سيدك دجال نور قاض والسلام نينك جينا هاي بورت قضاء يدو وحن كدعوني لي أي معلومات كا لقري اللوجي هاي الخبرة اللي قصود ركين يا أوتي متي واللجوء أجبري إني تجان ماشى يسود بهين كعنتنا اللجوء هاي وقرال كنا نذكر كتون تان تاسي يدو دبت أوردن هل كان لجأر كتونه ولا جا آخر سنة تونه في بات هذا سو حويان ماشى نقضى يو معنن بضم بقضى لكن تاني مكودوني وتصنقع أو قطع مركب حويان حديلا قديد إيو ماركتي يتأمين كدل دل صعد فيه مركب ذات كصوص عارو إنت حتى يدون قديد بدون ملوك يسنت ذات كصوص عارو واحد تجي زائل لا بطة مركب هالك أقول قولا نبيها دور كعطة يلا هو كبيران كربة ضربة مريان كرجارة مريان ثور كاي مريان واحد مريان ماشاء الله رب الله واحد مريان لبهايا واحد مريان ريجا damaan marka waxay tagayaan bata markaan mushkilad halka ka soo socotay waxa weeyaan mushkilad anan beesheedu ku tilmaami karay inoo beelaha badan beelaha Soomaaliland oo dhan qusaysay weeyo kalluunka bata marka yel oo biyaas galaan oo cuno waa waxyeelay aan la soo daraasadeeyay inay xaaladu xaalad adag tahay iyadoo sidaas waxaan arkay ku socodsiinaya jamhuuriyadda Soomaaliland هل قرن يهر قبل يهر دقمو يهر وسير قوم سعود سينا يا عبشة دي دي دعوة دي دا وحنا لا هاي وحويا ننكاس وح مش وح قبنا يو وح سومال اللي أنا فعنا ماها وحدتك دكان كان فعنا ماها ووح دوتها انت صرنا بحويا عبشة دي دي دعوة دي دا وحكوس عطاين لنقول شو وحنا لا هاي تدك ميش الدكان هو ربس دي اللور شاقي بيش اكاد اشي اقا عانت كله جي راح على قام انا او طران او بدكوغا يا عرورتو دا ايو شعبك السومال لان نمام با انا او طران او ايغان عاك ايبا درهدا ميش اكا صوبة حيصا تدك بيش اكاد اشي اي دبادو كم مقان وحنو شيريا والله سعود سينيا انا كبرا روغان وي ايغان وي اوغادان حالد ميشا كجرتا وي ادغا فدودادان ولي بس ايغا جوابان والسلام عليكم وحالي هاي سيو صدق بعد هورغي وحاغا عبانا ميشا سكول دا حويان ان جينا ها هوش ادغ ميشا كودا يا دبت اي امدا قوري سكول بيس كودري امدا غير نحق هذا ميشا او زمان لا حق قبطو حديا وحق قبو جنا زوبي ميشا كدعا يوالو غادونا والسلام عليكم ورحمه الله